madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay xafladda xadhigga laga jiraayay shirkadda Hyundai oo ah shirkadda baabuurta keeni doonta dalka munaasabadaasi oo uu ka qayb galay madaxweynuhu ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda doorashooyinka dalka isagoo sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro uu muddooyinkii ugu dambeeyay dalka dibaddiisa uu kaga maqnaa balse haatan uu dalka ku soo laabtay waxaanu sheegay in ay arrinta doorasho shooyinka xal ka gaari doonaan waa kan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arintaasi ka hadlaya waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga wadaare oo inta badan dalka dibadiisa nagaaga maqnaa oo aynu aad iyo aad ugu baahnay inuu yimaado waxyaalo badan nagaa xidhaayeen doorashadii Faisal ka cawday oo dhammaantood lagu taageero dalku u baahan yahay inta iyadii sii joogtay heshiis baan ku ahayn doorashada in la qabto bisha 16-keeda waxaa naga maqnaa Cabdiraxmaan insha allah subhanahu nugu raaci maalinta mar hadduu yimid doorashada way inoo qabsoomi doonta hawl kala taa kama taalo geesta kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xal nabadeed ay ka gaareen gobolada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri arinta ceeri gaabo nabad baa ka jirta warwar kama qabno inay dhamaanayso nabad ku dhamaanayso dadka halka ay isugu tagay kuwa sii joogay kuwa u tagay kuwa dibad jooga dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo islaax dhexdeena ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin wixii sharciga sidii loo waafajinaya la isweydiinayaa mooyaane maanta halkaa khilaaf ka taagan oo la isku diidan yahay dowlad iyo odayaal iyo dhalinyarada inay carootay midna ma jirto qodobba yaryar oo sharciya ayaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa taana ka warwar la'aada nabad bay ku soo dhammaanaysaa dalkuna waa nabad xamse jaamac xuseen xamse wuu star tv hargeysa